insha Allah ta'ala ina halkan aan bulshada ugu soo gudbino een qalabkii aan ugu tala galnay inaannu ku xakamayno ama ay qayb ka noqoto xakamaynta xanuunka ee coronavirus ama xanuunka xannibe oo aynu runtii qaran ahaan deegaan fara badan loo sameeyay wasaaraddu qayb ay ka tahay kaasi marka waxaan soo diyaarinay maanta waxa weeye een farxaladii taangiyada farxalada iyo magaranaysay saabuunihii iyo qalabkii kale loo kala diray gobolada marka shalay iyo maanta waxaan diyaarinay oo aanu qaybinaynaa een degmada Hargeysa shalay waxaan u gudbinay een isbitaalka guud iyo xarunta dhexe ee jeelka ee stationka ayaan u jeedaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan u gudbinay maantana waxa weeye ee gudiga barkacyaasha intaas marka waxa weeye Hargeysa waxaan noo dhiibay marka inaan jeelka aan u gudbino ee waxaan kaloo jecelnahay cid kasoo ku hawlan in hawsha wax ka qabato ee sida golaha deegaanka ama dowladda hoose ee Hargeysa kale in iyaguna ay gaarsiiyaan meelaha ka dhimay wali aanan gaarsiinin een oo ay ka mid yihiin garanaysaa ay dhulka ay bulshada isku timaado sida sayladaha oo kale iyo suuqyada laakiin isbitaalada guud iyo jeelasha iyo stationada een intaana ka iyaga gaarsiinna hadda marka jeel gaarsiisma noo dhiman oo aan maanta gaarsiin doona insha Allah waxa kale oo aan maanta halkan soo dhignay alaabtii lagu gudbinayo gobolada Galbeedka waxa weeye waa Gabiley iyo gobolka Awdal Gabiley markay aadna waxaan geynaa degmada Gabiley isbitaalka Gabiley iyo stationka waxaan kaloo geynaa Wajale xadka Wajale ayaan dhiganaa cod ka soo gelisay markaa in waxa weeye fayadhowrka ay qayb ka noqoto waxaan u gudbinaynaa ee gobolka Awdal waxaan gaarsiinaynaa waxa weeye xadka Goryaacool waxaan gaarsiinaynaa magaalada Buurama oo jeelka iyo isbitaalka iyo xadkii loo yaado ayaan aanu gaarsiinaynaa marka waxaan ugu tala galnay intaas waa gobolada Galbeedka Hargeysa laga bilaabo ilaa Galbeedka barigana waxaan bilaabi doonaa insha Allah maanta ee Brita ah dhanka kale nagaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland mudane Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa bulshada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan qalabkan isla markaasna u adeegsadaan habkii loogu talagalay waxaanu intaa ku daray inka wasaarad ahaana qalabkan ayaa ay ugu talagaleen in gobolada loo kala diro isla markaasna hore ay u kala direen qalab noocan oo kale ah oo ay gaarsiiyeen xarumaha iyo xuduudaha laga soo gala dalka Soomaaliland si kor loogu qaado fayadhowrka bulshada ee dhinaca biyaha waxaan bulshada dhan aan ugu baaqaynaa in sidaas ay ku soo gudbisay guddiga ka hortaga xanuunkaasi ee ahayd waxa weeye in la xoojiyo fayadhowrka kaalintaa waxa weeye qayb la xadli cid kasta oo suurtagal ay u tahay inay ka qayb qaadato taas ayaan buurinaynaa een ballanteena taas weeye maantana waxa weeye waxaan doonaynaa in gobolada Galbeedka ay naga gudoomaan hantaa meesha taalo aan gaariga saari doono wasiirku marka hoggaamin doono dabeetay u gaarsiin doono meel kasta loogu talagalay intaa weeye markaa warkayga maanta asalaamu calaykum